xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa kooxda dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo ku soo dhaweeyey magaalada Berbera. Kooxdan oo ka mid ah kooxaha ka ciyaari doona koobka champiyoonka ee maalintii shalay ka furmay magaalada Berbera. Xildhibaanka ayaa kooxda u soo gelbiyey dhanka iyo hotel beach ee magaalada Berbera, isagoo halkaas ugu sameeyey hadimo sharafeed aad u ballaadhan. Waxaana hadimo sharafeed ah kala soo qayb galay xildhibaano cawqaal dhalinyaro, iyagoo dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa waxay soo dhaweeyeen ciyaartoygani. Kalayda iyo Ceergaabana waxaa ka dhaxeeya xidhiid oo ninkii ugu daaraha badnaa magaalada Berbera wuxuu aan reer Ceergaaba. Marka mala isaga iyo Suufi Xasan baa inay isku xigaan ama miyateen baa horreeyaan u malayn. Marka runtii horta deegaan ahaan Berbera iyo Ceergaaba xuduudna way leeyihiin, isu dhow waxa ka timaadeen gobol aad u qiimo badan oo gobolkii ugu weynaa reer Soomaaliland. Taariikh ahaan dadka reer Soomaaliland badidoodu ay ka soo jeedaan. Waa gobol aad u qurux badan. Anigu inkastoo wafdi madaxweyne ku jiray xilliga mar baan tagay, wax yar baan u hoyday, laakiin aniga xildhibaan tayba mar baan tagi doonaa buuraha waaweyn aanu ka bixi doonaa haddii Alla ka dhigo dhowaan. Marka horta aad baan idin ku soo dhaweyna, waa gobolkiini labaad kanina. Waxaan maqaynaa xildhibaan Khadar oo Khadar Cali Xakiin oo maanta casuumadda inoo sameeyey Ilaahay weyn oo waxa ka jirtay siiyo soo dhaweynta. Waxaan ku soo dhaweynaa gobolka Saaxil maadaama tiin degmadii Ceergaabo annaguna aan lahay luqaashii gobolka Saaxil. Waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan, waxaanu ka mid nahay dadka isku deegaanka iyo isku dhaqanka iyo isku haybta aad wadaagtaan. Berbera saddex masalaad ka wadaagtaan oo waa xeeb xaggaasna xeebta iyo xadaarada inay iskaga mid baynu ka nahay. Gobolkani waa gobol kiimi ku soo dhawaada, waa deegaan kiimi, dad ahaan waa dad kiimi, taageer ahaanna waanu idin taageersana insha allah bidmila kalena waaftoognaayi shacabi suuraysanaye waxay aad u qosleen moota ninkan Ceergaabo la garanaya moota kolba guri hebel ma nool yahay hebelaaya ma nooshe macnaha sakad sakad bay isula garteen moota. Annagana de safaarad baan nuujina maanta wuuna iswaji gareenna magacyadana dhowtolan de hoostas kasii baran doonaa. Marka waa nimaadni magaalada insha allah soo dhaweyn fiican. Magaaladu waa magaaladiinnii, waa magaalada wax badan wadaagtaan. Inoo sameeyey ee u sameeyey annaguna waanu ku jiraaye ciyaartoygii dowladda hoose Ceergaabo. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa xildhibaan Amahdi, waa qayb ka mid ah lagugu soo doortay intii ugu horreysay weeye insha allah inta dambena way daba socotaa. Taa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ceergaabo waa magaaladii xadaaradda, xadaaraddii labaadna waa Berbera. Geesta kale iyaguna halkaas waxaa hadalka iska daba qaatay maayor ku-xigeenka degmada Ceergaabo iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii la socotay ciyaartoygani. Waxaan maqayaa xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo runtii aan odhan karo kaalin mug leh oo miisaan leh ayuu garab dhigay dhallinyarada degmada Ceergaabo ka timi. Waxaan odhan karaa xildhibaanadii gobolka laga soo doortay waa xildhibaanka Qure maanta furanta hore taagan. Aad baad mahadsantahay waan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kaaga mahadnaqaynaa sida aad u garab taagantahay bulshadaada iyo ummadaada kusoo dooratay. Annaguna diyaar baanu nahay inaan dhallinyarada iyo xildhibaanada iyada qarankaba gobolkii doonaha ka soo jeedaane aan isgarab taagno. Mar labaadka waxaan ballan qaadaynaa sida naloo soo dhaweeyey Berbera, naloo kusoo dhaweeyey, inaan annaguna kusoo dhaweyno dhulkii quruxda iyo bilicda lahaa gobolka cagaaran baaba nala ku haystaaye. Mahadsantahay. Waanu kaaga mahadnaqaynaa suuriyada ballaadhan ee ciyaartooyda gobolkaaga dib ugu celisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaan Shacib Muuse Allaale oo ah nin ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, oo ciyaartooydan halkan joogtay ka badan 30 iyo 40 ciyaartooy ku maamuusay oo ugu deeqay gurigii ay degi lahaayeen muddada ciyaartu socoto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa xildhibaanada iyo waayeelka iyo cuqaasha joogta halkan. Nin reer Sagaaga oo ka tirsan gobolka Sanaag, sidaa daraaddeed maamuus iyo qiimo iyo sharaf weyn baad iigu fadhidaan. Marka taana waa mid aad aad iyo aad soo dhaweyna, aad soo dhaweynayo dhammaan halkan waxaa fadhiya
aad iyo aad baan u salaamayaa haweenka ragga dhalinyarada degmada Ceer Gaabo wixii jiidalay barkas galbeed ka soo xiga waxay soo galeen magaalada Ceer Gaabo halkana markii dambeena dadku ku dhaqmeen ku tarmeen markii la noqdeen halkana xadaarada laga la tagay ganacsatadii Ceer Gaabo ay waaweynaa sida halka laga sheegay xajimiteen dhinac walba wax way dadka Ceer Gaabo ilaa doonyihii la isqoray halka joogay reer geesiyo halkan ma hageesiyo marka taariikh dheer oo qadiima ba barbaray naga dhaxaysa waxay naga dhaxayay taayil baxnimada deegaanka waxaan wadaagnaa sheekh iyo cimiladeeda oo daalo inuu la wadaagno gacal libaax waxaan kala waayay inuu wadaagnaa beeyada oo iyaduna waxaan ahay saaxil iyo sanagaarwa marka laga tago dhanka budlaan marka hadaanu ka warano taariikhda naga dhaxaysay inaga barbara ma soo koobi karo mid ka sii badan insha Allah waxa ka sugeyna shacab Muuse Allaale iyo waxa weeye masuuliyiinta kale reer Berbera sida gobnimada leh ee wanaagsan ee waxa weeye ay noo soo dhaweeyeen ee still noo barbartaagay yihiin iyagana oo uga mahadnaqayna ee waxa weeye waxaan leenahay kaalintina iyo abaalkiina beerka ka ogsoonin gabadhii waxa halkaasii ka hadlay xildhibaan Khadar Cali Xakiin isagoo soo dhaweeyay koox ku ciyaaraysa dawladda hoose ee degmada Ceer Gaabo waa waajib run sala sheegay inaan halkan isugu nimaadno maanta oo aan idinku soo dhaweeyo oo niyadda idin dhiso waa waajib ay ugu lahaydeen waa waajibkaygii oo aan boqolkiiba hal ahayn ee wasaash uu shacab sheegay waxa weeye jilayaasha siyaasadda geeska Afrika ku jira political actorska oo xildhibaanku de waa boos siyaasadeed marka de idinka laantiin maan soo galeen idinka taas kuma hadsan inaan marka mar walba idin dhiri gelinona waa waajib xildhibaanadii kalena insha Allah waa ka wakiilahay inta kalena way idin soo socdaan biidnillaah iyaga laftoodu hawlo maaragtay dayacad ma aha iyaga laftoodu niyadda way ku hayaan taasi taa weeye ta kale xagga sportska runtii waxaan ognahay inaad niyad adag ku shaqeynaysaan duruufo ku adag aad ku sugan tihiin aad ku shaqeynaysaan waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad taasi xoojisaan waxaan rajaynayaa inaan guuleysan doono waxaan rajaynayaa ciyaar wanaag soo bandhigi doono biidnillaahi alkariim Xamse Axmed Ciid wararka telefishka codka bariga Afrika magaalada Berbera